أقل كمرتدة إيه مجال ذلك سمايو وحكس عنا يوم مالين تلباد الشركة إسكندريت كحسنين تقرن كا أو قص عنا يوم وزير ذا أريمه جدها هير فدرال يهير دولة جوبريد ما دحض قط بدأ إفلانقين يوم وحكم داسي دبليس لوجس من لها حرم ياشة الدولة يولي بسيدي لودر درجالين لها دجال كل جرد جرا كحدة قباريتة الشباب وزير ذا وزير ذا أريمه جدها إيه دولة جوبريد ذا جبلان كونفرج البيد هير شبل يقل مدوجة أردن كودا ماذا شكها لي أي وحي عبير يان أركت ذا وحان قالني دي بحرين ما دام أن دي بحرين قالني لول بدر نقبسني وحي أن فيلي إنه أخيارتا إنترناشونال باتناس كأن كفيلينا أنان سيدي الربيع أهلين دولة دي نمركي هراء هوش اللي قال عين قرش عد أي سنهين وحان أفهم إن قدال أنت أدقنو أن إسوي دينو ورمحان نقب سومي maxaa noo qabsoomi waayay maxayse noo qabsoomi waayeen markaa waxaan u fahmay shir ah retreat amal inaan fiirino maxaa noo qabsoomi maxaa noo qabsoomi halgankeena horaan u bilownay anagoo maxaa diyaar garowgan markii phase 1 uu bilowday ba waxaan ku jirnay u diyaar garowga phase 2 ga waa arin maxaa aha aan asalka laga bartay maxaa halgankii horena waa ka faa'iideysanay aan hay'adaha maxaa aha dawlad goboleedka koonfur galbeed wasaaradaheeda si tooska ah ay u xusayso ay ka mid yihiin adeegyada kuwa bixiya kulligood waxay maxaa aha iyo partnerska ba waxaan sameynaynaa weekly maxaa aha inaan meeting aan sameyno oo aan ka fikirayno wax weyn ugu fiican loo approach gareyn karo marka waxaan filayaa shirkan community inuu ka soo baxo arrin ku saabsan farqiga u dhexeeya goboladan iyo waajibaadka goonida ee saaran labada gobol ee phase 2 ga la geli doono iyo diyaar garowgiisa in kumulkiigana uu ku jiro ayaan rajaynayaa insha Allah shirkan waa shaqo hadda wuxuu socday operation buu ku lug leeyahay inta badan waxay ahaydna meelaha hadda ay shaqadu ay ka socotay iyaga in lagu bilaabo markii hadda galmudug ama hirshabeel loo kaleeto shaqadii baa si aad uga socotay markay berinta koonfur galbeed ay ka socoto iyadana lagu abaaro marka ka socoto jubaland in lagu abaaro oo taa lafteedii wax kale uguma dalnihiina waxa weeye inaannu ku dhiirigelino shacabkeena inaannu ku dhiirigelino oo ay arkaan waxa aan laga sameynayo meelihii ee hawlgaladu ay ka socdeen in loo soo dhaweeyay oo agtoodii madaxdooda ay ku shirahayaan barin la tagi doono markaana baahiyaha meesha ka jiro dhan halka ay ka soo baxaan marka dadka deegaankii ballaarnay oo hirshabeelo oo laga xoreeyay oo ilaa ay bataqaanaas shan degmo oo si toos ah loogu xireeyay al-shabaab deegaanadooda dhan degmada Mataban nawaaxigeeda degmada Maxaaseed oo dhan degmada Aadeybaal oo dhan degmada Cadal oo dhan iyo deegaanada kale oo sida hoosimada degmooyinka isku xira wabiga Shabeelle barigooda dhan lukaas oo la isku furay oo Muqdisho isku furay yihiin iyo Mataban waxaan rabnaa in xasilinta ay ka dhaqan gasho waxaan rabnaa cid kasta oo xasilinta ka shaqeeyso anagoo ku marqaateen wasiirka arrimaha gudaha in howlahaas dib loo kacleeyo oo dib u curan lagu sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay hadda waxaan rabnaa saddexdii biloodba in dowlad goboleed la isugu yimaado sidii la sheegay hadda Jubbaland ma runtii noo bilowday waliba si weyn bay ku bilaabatay dowlad goboleedyada kale waa ka dhici jireen laakiin levelku waa yaraa laakiin waxaan rabnaa saddexdii biloodba iyo xilligii la isku waafaqoono saddex bilood ma u dhahayo laakiin xilli fiican oo la isku imaan karo waqti wax la qabteen oo u dhexeyn karo ayaa la rabaa ilaa lix bilood muu noqdo sarad laba gaarsiin kare coordinationkan waqti inuu yeesho hadba meel lagu qabto in wax ka soo baxaan baa muhiim ah meesha lagu qabtay nin baa shalay wuxuu yidhi meelihii la xoreeyey in lagu qabto meelihii la xoreeyey Kismaayo ka mid ah toban sano kahor soo maahayn meelihii la xoreeyey ka mid ahay waa lagu qabtay waaba la joogaaba meesha shekhdiga meel kasta sanad baa la xoreeyey xasilinta ku jirta marka dhowrkii biloodba meel review inta lagu sameeyo dowlad goboleedka maxaan rabnaa annaga waxaa laga rabaa qorshe ilaa madaxweyne xaafiiska madaxweyneyaasha ilaa guddoomiyaasha degmooyinka guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka ee og yihiin oo qasab ay tahay sida hadda Jubbaland buugan qoran oo kale oo JSS Stabilization Priorities kaasoo kale in inta la keeno qorshaha lagu daro
هدي دولة فدرالية ايه كشغينيس يهدي ملحوين ميلو تغايو يهدي عيد كلاو تغيس وحيقضي ساقرشاهاس ايه ليه ده هاي دولة قبلتكو ايه ليه ده قابك كوردينيشن كانا قابان كله لو فريم غريي رايقين اكدي من دونتي وزيرو ان شركان جوبلان ان ورنتي بلو في عمبونون غندونا وانا مياشان كي اندلاقيني مركا ادي اد بوما سنتي وحارو خيارتك لنا كورجو قدر إيمان نقني ورباهين تقرنك كسمايو